بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحن هلكن وانت كجا وخرم يا وشيء يا وحن دقيستي حلبان برخ الجامع بطون أو أنو هيو يسوي يبشي سبق قيمة وين أنو هيو مضشي عن جوجي شريعة عروس كها وح أنا أنو كور قبين أو كشيء تاسي أو أنو مركي عروس كو أودعي إن حسن قليل كبدي أنو مهريي xogaa yar baan joogay oo ay hadleen Suudaan dowl iyo boqor Maxamuud Cali Carab iyo Sheekh Maxamed Saweer kadambo waxa taas oo aan dhalnay intaan joogay 10 daqiiqadood ama 7 daqiiqadood aan dhalnay inaan kibaan gacan qaado waan ka fasax qaato waxaan leeyahay ma joogay waan baxayay raali ah oo baan leeyahay ducadiina waan ku duceeyay waan baxay anigu kulka waxaan aan ka daawaday waxaan goob joog uga ahaa ay haba yaraatee ma jirin waxaan aan ka maqlay barka jaamacadun oo leh Cabdirasaaq Khaliif waxa uu duceeyay Sheekh Cali Jawhar baa uu duceeyay u leeyahay sidaa darteed waxaan aan qoostay horta laba nin tartamaya waa laba nin oo walaala oo isiga ama adeer raba sidaan maqlay isku ah labada nin nin waan maqlay oo waxaan ku maqlay Cabdirasaaq Khaliif inuu nin qiimo leh yahay wanaagsan yahay waan maqlay ninna waan arkay oon ogahay inuu yahay nin qiimo leh oo wada shaqeynay oo Yaasiin Xiir Faratoon ilaa shirkii boodama laga soo bilaabo ilaa haw intii waddanka howl laga qabanay niman isla qaadan oo qoon dheeraad u labo ahaa taa horta labadoodaba intaasan ku dhaafaya nina waan maqlay wanaagiisa nina waan arkay goob joog baan u ahaa waxaan leeyahay muxuu ahaa Barkal Jaamac Batoon mid baan leeyahay baaxada saxaafadda mid baan leeyahay Barkal Jaamac Batoon waxaan leeyahay kolka meelaha horta adiga baaxadaadaba beeshaad ka soo jeedaba qiimo weyn baan u hayaa ninka magac tirada baan ku soo baxayna waa tahay kulkaad odayaasha culimada ama culimada diinka wax ka sheegayso masraxa siyaasadda aad ka sheegaysaan wax aan jirin inaad sheegto ma aha arintaa iska ilaali adiga intaasaan ka odhanaya baaxada saxaafadana waxaan leeyahay qofku wuxuuna goob joog u ahayn kulka laga sheego ninka sheegaya inaad tiraahdaan baa haboon warda inaama joogine arintaasi ceeb bay keenaya inaga daa inaad tiraahdaan السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.